السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الوزراء كحجينك جمهورية الفدرالية الصومالية His Excellency صالح جامع اسمها جود هذه ستاتستيكا قرنك عبد السلام محمد عبد الرحمن محمد اسم كحجينك هذه ستاتستيكا قرنك عبد الرحمن iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan hay'adda iyo wasaaradda iyo qaydaha kala dawladda ka socdo ganacsatada iyo bahda media dhamaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa maalin kale aad iyo aad muhiimadeeda iyo qiimaheeda u leh dabcan maalmahan meeshan waa ku badannay annaga oo daahfurayno برنامج iyo riboodyo iyo surveyo iyo telekoobya kala duwan muhiim u ah shaqooyinka dawladda ka socda hay'adaha kala duwan kani waxay qayb ka tahay daahfurka telekoobka warbixinta diiwaanka ganacsiga Soomaaliya oo ah xog warbixin aad iyo aad u muhiim u ah dawladda iyo ganacsiga Soomaaliya dhaxdooda ku maqnayd oo aan hore loo qabanin muddo 6-7 bilood ku dhawaadna laga shaqeynayay sida halkan aan ka dheehanay soo jeedintii hadda ugu dambeysay agaasimaha 20 daqiiqo hor soo jeediyay xogta ganacsiga Soomaaliya diiwaankiisa dhameystiran oo xog fiican aad u qiimo badan ah census marka la dhaha literally every mail waa la tagay macnaha magaalooyinka halkan lagu safay oo dhan ayadoo businesska loo kala classify gareeyay kuwa formalka kuwa aan informalka ah iyo kuwa waratooyinka oo kala duwan 174,149 miyaams 49 baa halkan xogta noola soo bandhigo oo shirkado ah baalka ah ganacsiyo ah levelkay rabaan ha noqdaan waxaan noola soo bandhigay intii ganacsatadaas shaqaaleeyeen ee u shaqeynayay xarumahooda maxaan ku dhahaa iyo sizeskooda sida ay yihiin iyo noocyada ay yihiin wholesale iyo retail ay yihiin iyo manufacturing percentage-ka 3% ah iyo 10% hospitality iyo catering iyo wixii ay ahayd xog lagu amal fali karo oo muhiim ah oo inay dawladda ogaato la rabo si aan ugu saleyno maalgashiga dalkeena iyo meelaha baahida ka jirto iyo wax oo dhan iyo policy level marka loo baahdo waxaan rabaa inaan bogaadiyo waaxdii iyo tiimkii sida khaaska ah ugu shaqeeyay waaxda dhaqaalaha ama economic statisticada ka mas'uulka ka ah oo agaasima Hashim iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen iyo waaxyaha kale ee roolka ku lahayo caawiyay oo suuri geliyay inay warbixintan aadka u qiimaha la soo baxday aad iyo aadaan ugu caawinaya iyo tiimkii programka iyo BIU tiimka uu hogaaminayay Mr. Maxamed Cabdinuur iyo tiimkiisa aad iyo aadan u bogaadinaya waxaan kaloon rabaa muhiimadda ay leedahay maalmahan marka waxyaabo aan ku tababaranay oo awoodeena iyo soo saaristeena inaan warbixino iyo riboodyo iyo surveyo iyo telekoobyo soo saari karna waa aragnay waa fiican tahay laakiin waxa u baahanahay waxay tahay waxa aan soo saarnay haddii aan laga faa'iideysanin meel cidlay ku dhamaanayaan dadka beneficiary-ga ah ee deetadan iyo xogtan adeegsan doono haddaan la organize gareynin oo aysan qayb ka ahayn intii aanan xogtan iyo shaqadan la bilaabanin processka aysan ogeyn markay soo baxaan sidee loo gaarsiinaya dadka inay ka faa'iideystaan la raba dad aad u tiro badan baa ka faa'iideysanaya stakeholder kala duwan oo ah dawlad iyo private sector-ka iyo hay'adahaba si loogu saleeyo marka laga hadlaayo ganacsiga Soomaaliya ka jiro xog inta la weligeed laga soo saaran soo marka waxaan u baahanahay stakeholder management-ga maanta kale waxaa la rabay marka saan u launch gareynayna ganacsatada dadkooda koorka inta inay fadhiyaan la raborto dadka koorka ah say u ogaadaan sector-ka ay ku jiraan inaan xogta aan soo saarnay magnitude-ka ay la egtahay sida ayaga isku yaqaanaan horta ayaga isku bartaan waxaa kaloo laga rabay hay'adaha ganacsiga kala duwan oo dawladda ay kan intoo kale inay joogaan mararka qaarkood marka kulamada inaan dikaal la imaano waxa inooga fiican oo aad ogtihiin xoogaa xanibaadeeda iyo imaanshaheeda inay aad u adag tahay kulamada noocan oo kaleento oo public dadka ka socda imaanayaan waa ina jaziiri iyo hoteelada kaleento dadka imaan kara in la geeyo aad u qurux badan si participation-ka iyo ka soo qaybgalka oo macno u yeesho
mararka qaarkood adoo wax dahab ah soo saaray baa laga yaabaa dadkii dahabkaas iyo malabkaas ka faa'iideysan lahaa inaysan access u yeelanin amaba xataa aysan ogeyn laga yaabo xogta hadda inta lagu soo bandhigay oo sharaxay agaasimaha xog qiimaheeda iyo muggeeda iyo miisaankeeda aad u weyn yahay oo aan la dheelsan karin soo marka waxaan rabnaa marka annagoo waxaasoo waqti ah iyo dhaqaale ah naga galeen sidii looga faa'iideysan lahaa ilaan xooggeedii waaba soo saarneen ka faa'iideysigiisana inaan ballaarina u baahnaa waa ogtiin lacag waxaa gasho ku dhawaad $2 milyan haddaan qaldaneen in la soo saaro xogta oo dee ilaa iyo from Hargeysa iyo Boorami iyo meesha ugu dambaysa Kismaayo in dad loo tiro oo dee ka soo xog aruuray inay noqoto marka waxaan rabnaa qaybtaan waa ku fiicnaanay qaybta kalena inaan baahinta iyo ka faa'iideysiga iyo beneficiarieska inaan aad iyo aad aan u ballaarina u baahnaa waxaan kaloo u baahanahay inaan kor u qaadno hay-adaha wasaaradaha sida khaaska ah shaqadan u leh oo dee tusaalahaan hadda marka tradekii waxaan laga hadlaya wasaaradda ganacsiga is a center for this things waa inaysan marti ka noqonin waa inay wasaaraddaas oo kaleenta ay driving seatka ay nala fadhisaa siday muhiim u tahay markaan caafimaad ugu shaqaynayno wasaaradda caafimaadka inay driving seatka u fadhiso oo haddaan health service iyo health demographic iyo waxaan aan ka shaqaynayno haddii aan samaynayno laborka iyo sida laborka inay role u ahaato aan rabno shaqo kastoo la qabanayo waa in driving seatka ay nala fadhiyaan hay-adaha core actorska ka ah specificas maxaan ku dhahaa shaqadaas gooniga ah ayadana waa aad ay muhiim u tahay si waxa aan soo saarayna legitimacyga iyo xalaalnimadii u baahan tahay aan soo bandhigno gabagabadii waxaan rabaa keynote speaker waxaa noo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo nala joogo kaliya waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kasta oo fool ku lahaa shaqadan inuu qabto hay-adihii lacagta nagu siiyey oo World Bank-ga ahaa dhaqaalaha ku bixiyey inaan u mahadceliyo intii technical maxaan ku dhahaa expertise na siisay iyo wiilashii iyo gabdhihii oo waxa annaga hadda soo bandhigis bisaan ku leenahay waxa macno u yeelay waxa meeshaan macnaha lahaa dadkii soo bandhigay khubaradaas oo hay-adda shaqaalaheeda ka mid ah oo laf dhabarta u ah oo asad u ah oo qiimo u leh dowladnimada Soomaaliyana waxaan rabaa ina aad iyo aad idinka mahadceliyo waana mahadsantihiin waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka insha Allah